kulanti wanaagsan oo aan meel kasto naga daawanaysan kuna soo dhawaada wareysigan aadka u kooban oo aanu ku wareysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya aan wareysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen qaarna ayaa uga caroodeen taasoo sababtay habaar iyo eedeyn iyo colaad ee dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska horkeeno waxaan weydiinaynaa Maxamed markii hore maxaa ku kalifay waxa inuu yiraahdo fanka iyo siyaasadda in la isdhex geliyo ma khasaba iyo waxa u qorsheysan mustaqbalka dhow iyo kan fog baad jiraahda Maxamed solo TV universal markaa Cabdi Xafidaad baad mahadsan tahay Allah ku casimo ummada Soomaaliyeed meel kasta joogaanayna daawanayna aad baan u salaamayaa waxaan cod dheer tacsi ugu diraya inna law inna ilaahi raji'un dadkii naftooda ku waayay qarax ilaahay dibtay naga kor qaado tacsida horta waan diraya mar labaadka sixun wuxuu sheeg sixir uu ka daray dabuna faqshiday muumin baa ku gubta anigu hadal wanaagsan u tacsiye baan diray dabadeedna dad baa ka faa'iideysto xagga kale ka rogay waxaan taageerayaasheyda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan idin jeclahay idinkana waan uga haynaa jeceshiin waa ka raali gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay waan ka raali gelinayaa Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba Maxamed tacsibaad dartay dabcan waad ka daqanatay iminkana waa adiga sheegay hameen horena waad sheegtay xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay dhibaatadu soo gaartay inaad ka tacsiyeen sidaadna ka cuntahay waa garanay fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadimiyaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicin bulshaduna isaga hor imaan Cabdi Xafid aad baad u mahadsan tahay adigii Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa fanka iyo siyaasaddu biikahan waa iskeeke murgeen laakiin waa kala saaraya anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay muraayada Greenland si tan iska saaraya fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel walbana waan tagayaa socdaalkayga Yurub markaan dhameeyo UK aan dhameeyo ilaa Muqdisho waan tagayaa labadayda shaway ugu horeeyna waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho qoysaskoodii inna lillaah wa inna ilaahi raji'un ilaahay ha naxariisto anigu Soomaali waan jeclahay ma necbi sixun wuxuu sheeg sixir uu ka daran yahay qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay intaa u dadaalaysaa daryeelkiisii iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafin lahayd hawliya ugu daashay ficil intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibid laabyada marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo youtuber sidaa wax xaganayad helisaa beel si journal wax si khaldan loo gelinayaad arkisaa laakiin qof la hadalaya waa qofkii jiray in badan baan habaar iyo wax arkay social media ma isticmaalo laakiin uurka iga duceeya oo habaarkii duceeyigu bedela inta la sii noolaanayaaba waa mudde anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel kasta Soomaaliyeen laba balna waxaan ku qaaday ina labadayda adinku tahay oga caroodeen hadalkaagii siyaabo kala duwan baa loo fasiray bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhaxtaala fursad waxaan ku siinayaa sharciga dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay ninka Soomaaliyeed u tahay inaad ka raali gelisid wixii dhacay soo dhow Cabdi Xafid aad baad u mahadsan tahay waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal Adnan oo kabarday naga dubay nin qaali ah Bada Saab iyo Cabdi Waasa oo niman qaali ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay ragilaha oo nala fadhiya dadka Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa deenu weyn cimaamadu ku dhacda khaladkuna waa la ismoodsiin karaa igu tuurade markii hore cimaamada waa igu tuurteene igu tuura anigu siyaasad dambena kuma jiro ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado waana idinka raali gelinayaa I love Muqdisho
حالنا واسيني انتاس ايا نقصو قبقبينينا حدي الهي الى هذو ان ورئيس قانات كوكوبا ومرد الصومالية قفان خلد من مجرو محمد ومغليسان رالي كما يهيبو يروحي لعي واكحوم هاي الهي بان خلد منين شعب كاس الصومالية ولالها ازدوكسنية علاد يالباتو يانلا نحلقين يانا لقفا ايدي سن حمان الله فسرين قفان خلد منين ادونك مجرو ولالكا ادو رالي كو الى هذو مضا حالة سارتا أدبو محسنتين محمد أدبو محسنتين تانكي قولي سامي أدبو محسنتين.